kulankan waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya oo degaan doorashadu ay tahay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah koonfur galbeed. Waxaa kulanka looga hadlayay xaaladaha la xiriira ammaanka, siyaasadda, iyo guud ahaanba ayaha deegaanada koonfur galbeed. Xildhibaanada kulanka ka qayb galaya waxa ay sheegeen in kulankan uu yahay mid daahfura, islamarkaana uu jiri doono kulan weyn kaas oo ay ka soo qayb gali doonaan inta badan xildhibaanada degaan doorashadu ay tahay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Shirka marka uu soo idlaaday kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay xildhibaan maxamuud macalin yaxya, xildhibaan axmed mayo cabdulla, iyo weliba sidoo kale xildhibaan idriis cabdi dactar, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ajendaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayay. Runtii kulankaas ulajeedadiis waxay tahay in loogana hadlayo runtii aayaha guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfur galbeed dhibaatooyinka runtii ka taagan, haddii dhan amni iyo dhan ay noqon lahayd bulshaba sidii muxuu ahaayo talooyin wax ku ool ah loogu geysan lahaa. Insha allahu tacaala wuuna inoo sii socon doonaa maalmaha soo socda, maadaama xildhibaanada fasax ay ku jiraan, xashka lagu maqan yahay, qaar kalena si gooni gooni ah fasax ugu maqan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada inay muxuu ahaayo kulankan ay si dhaqsi ah fasaxooda soo gaabiyaan, ay ugu soo qayb geli lahaayeen sidii muxuu ahaayo aayaha iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed tal wax ku ool ah loogu geysan lahaa. Shirka waxa weeye waa sii soconayaa intii baarlamaanka mataqaana uusan furmin, laakiin shirka insha allah waxay wixii natiija waa ka soo bixi doonaa. Laakiin hadafka ugu weyn waxa weeye in aan ugu hadalno wax allaale wixii daraasad mataqaana aan kusoo sameynay iyo wixii jira mataqaana dalka oo siiba mataqaana waxa weeye oo taagan Soomaaliya guud ahaan ha noqoto, gaar ahaanna mataqaana beeshan waxaalla dhibaata ay u arkayso in ay ka doodo ay u aragto Soomaaliweyntana ay soo bandhigto beesha ay kasoo jeedan mataqaan inay u bandhigaan. Shirkaasnu hadda bilaawday wala dareeray wiigan dareere xildhibaanada kalena sugaan markun wala fadaane markii dhammaaday kabacdi shir jara ay tahaa saaraan. Shirkanu may la raayi shir oo dad la ka jaraaxayo mee, laakiin shir aayaha dambe oo may la raayi digil imriflaha iyo dadka la degan deegaanadaas koonfur galbeed kukuta ladaayan aayahoodu waay walkala mee guud ahaan dalka waay. Markaan wala fadaane sidii un Soomaalida wal kula qaybsado fadni sidii awood qaybsigii may la raayi hadda jara oo Soomaalidii ha ka heliidii oo dastuurkii ha ka heliidii oo 4.5kii xataa may la raayi sidii 4.5kaas may la raayi ka dareer sii fadni iyo may la raayi dhibaatooyinkan wadooyinka una nihaaye oo may la raayi dad may la raayi laka jaraaxayoy laka dilooy oo kufsiga ka jar walaagas dhan walku saabsan waay. Cabdustaax Xasan Kalgacal, Televishinka Dalsan, Muqdisho.